الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوود يا كسر دواذة برنامج كمقال ضد كاجا. إذا كيما نيجي تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالية لان. برنامج كمقال ضد كاجا. أنت بدنا كسر عصبي مسؤولين تسرسرية قرن كا. برنامج كني ووقت وين هاي عوا. وبرنامج كمقال ضد كاجا وجود بي مرحلة كسيسة رئيس مرحلة دي خير. وحنوجو مرتي عوا. داوود يا المدحوين كبيجين كجمهورية الصومالية لان. مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي كسروا مدحوين البرنامج كما قلت كاجا. مندوه. واحد يقول هالك نرتشوا ذات كلا دوين وبنشد الصومال لان كترسن ويجونا كغيب قريتونا برنامج كونلاين هاي صور دوادة. واحد شعلان أمر كهرة داوود يا البرنامج كما قلت كاجا. إن الكهرة يسيو وزير كورفافين تا الصومالي لان مدني عداني أو برنامج كان لفتي سا غايب وين نجلق على تسيدي وقب سومي لها استمر كأنا أنت بدل سكوها ولا إن برنامج هذا تلفيشي كي إذا عدا أد لو تيجيو وصير كسر لو هرجع برنامج كا. بسم الله الرحمن الرحيم. حسين أد بعض ما سنتهاي ماذا حوين وحنور شرفه أنا جو كوه الله يا عطك وزارة ورفافين تدقن كيو عجلينته شغاله هذا كلا دوين إلى سديت بقوله يجمعريد الصومالي لان قبل ذي دقموين كده أردن شوقة ومركي كوجو ريسي تيفي قرن كور كادو وما هي ومركي كوجو ريسي يرنتي حرنتة تيفي قرن كجمعريد الصومالي لان وزارة ده نحدي طلع كادو بو عاوا برنامج كنو كده يهريد يهرجيسة يو ما هم كده هذا أيه يدنا قيب كأه أدو بدونته وحال كيه اللاوي هاي أنا هو مقعد كوه هاللي يه برنامج كمقال ضد كعج وان رنتي ما أنت مرحلة ماشي جسر يسي قرن كجمهورية الصومالية عن مرايا وحنو أوضنا شرفتي الله كشرفه وحنلاقيه كسر دوو وزارة يتي في قرن كيراديو هرجيسة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي يا ضيو ما تسي هاي وزير كورفافين تا الصومالي لان واحد بلابنا إن برنامج كمقال ضد كعج أختيكن واحد شعل الله مركه هراء إلى الكهرة سيو مدحونا كحجين كمضانة سيلعي سؤاله عن ويدين دوله سؤاله واحد كم إذا إنه ينوش شيء مدحونا كحجين ك تاريخه سو كوبان تاريخ نولد كهذا مدحونا يا كعطرين أيضا هذا سوق في نقد دينته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركه هراء آدي عبد ما ستين وسيركا هي شقارها أمان وسيرد وفافنتا لقنا كي يوعي قرينتا هذا سكمل واحد طارح والله كيغا وعمرنا شيء مقال السيلة وكبر باري وأنا كنت قلنا سكول كيو هريه رنتي وأصلا كي كواد يلا بعض كل كان كسو ببي نفسي راسة وحنو سو وريقي مقال البورة ما وندوكسي قوسين تكاها دنايد إيو دوكسي قد حبا قد ما استرتاي ولكن دوسي ده دم استري كل سجال بقول هي شيء دواتن كي وحن أسوه رجعي دوسي السرعة فرصة لك عن تهرجيزة مركي لقى دقي هاي تين دوسي السرعة فوريرس كلا دقي لقى دقي تيجنيشن ألقى أول كان جري ثري سكولون جري لكن سمع كي هاي سكول لقى دقي لط كي لباده قلة بارها كل سجال بقول يا شيء دواتن كي ألقى سمع كل ما يتأفر في السنة دوت مركي أنا ما يستوي. هراك شق قال روتيا وغير كي عن أنت أبهاي دلوا وينا قرط بانها. وهراك شق شق قالي شغل كان روتيا ونن تبدو بحين مهين نن عاصمة الصومال بودشة تجارك شق تجيب مهين. هاك شقين والمدة هسي سديت كي لقب العابون كان تدوات سهل كي بحني. وعن كشق قالي قدر بودي الصومال أنا أشقى جارا وبرايت ذا كان عصي يو اسمه ما كان برتاي اسمه جرتا كان شغيل شكل دوجويند قبل خوض المجال البورة ما والله وضع والله هاي نادر كي أنا جاي سو كوري يو وحس الحد قيادة لونجري يو بس نادر يلا حامي جبري الفرح وزير كقول يا شق قرن كأبيه لبا صو شكل دوجويند بورة ما لها وكان عصي جاي اسمه المجال نو بقول كي با تضوات لها يعني كشقى قالي مدة كشغيلة يو تضبص على شغيلة تضبص نظاظ
intii toosay ka dambeysay si gaar ah private u shaqeysanayay ilaa burburkii dalka laga soo gaaray oo kii dib u dhiskii bilaabay si gaar ah u shaqeysanayay ganacsiga dhismaha iyo ganacsiga kale oo badanba halka markaan muddo ku soo jiray waxaan ahaa ninkii dib u dhiska qaybtada ka qaatay kasoo heer gobolan markaa soo dhaafin sanadkii 1989kii dugsiga lagu qabtay shirin weynihii dibadda loogu aasaasay runtii qaranimada Soomaaliland ee lagu dooran doono allaahu xasib xaa jamaa cagaal iyo abdullahi cali waxaa iskuulkan ninkii dayactiray baa lahaa iyadoo waqti adag lagu jiray oo naga codsaday inaan dayactirno oo gadaal maqdama na siin doono lacagta waqtigaasaan dayactiray markaan dayactirayna runtii caafimaad baan u baxay shirku markuu ergooyinkii soo bilaabeen waxaan u baxay ogolkii ugu horreysay markaan dibadda baxoon imaaraadkaan u baxay muddadii shirku socday taasoo dhan waxaan ku maqlaa markaa imaaraadka waxaan ku soo noqday dalka iyadoo dowlad la dhisay ayaan ku soo noqday halkaasna haddeed markaa dib u dhiskii dalka kala qayb qaatay iyo nabadayntii iyo wixii maanta waddanka socday siyaasadda markaan lagu soo leexdo waxaan inta hore intii hore laga soo bilaabay 79kii oo meelaha 89kii waan oran karaa waan ku soo dhex jiray dabeedna waxaan si rasmi usoo galay 2002 markii ururada Soomaaliland ururka siyaasadda la furay waxaanan la bilaabay ururka maanta xisbi noqday qaran ee kulmiye uma la bilaabay waxaan noqday qorashadii kuwaa ee Soomaaliland qoraashii deegaanka kasoo baxay baan kamid noqday waraba 2002 Diisembar 19kii halkaas la qabsigii halkaa kala bilaabay urur isagoo ah kulmiye ee xisbi qaran noqday ee Ilaahay mahadiin laan ku gaaray ilaa in madaxweyne xigeen qaran noqdo halkaasaan siyaasadda kasoo bilaabay kuna guuleystay runtii inaan hadafkii iyo yoolkii aan markaa lahaa inaan dalka iyo dadka maanta waxaan ka bedeli karo inaan ka qayb qaato siyaasadda ay noqotay inaan ku guuleystay 2010kii inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo qaybgalka barnaamijka maqal dadkaaga ee caawa aad nala joogto bal xaaladda dalka guud ahaan laga sii war haddaan xaaladda guud ahaan dalka hadlo tan Soomaaliland maanta waa nabad runtii dhibaatooyinoo la sheegay aan ahayn abaaraha runtii daba dheeraaday oo dalkan ku daba dheeraaday muddo 3 sano u dambeysay roobab hagaagsan helin 3 sano dambeysay aan roobab hagaagsan helin abaarta waxaan hayno dhibaato weyn oo sheekana ma jiro sida kaasan waa nabad gudluku wax dhibaato weyn ma jiraan abaartana runtii Ilaahay baa keenay wixii la keeno waynu ku mahadnaqaynaa mar walba Ilaahay wuxuu keeno waa lagu waanu ku mahadnaqaynaa waynu ku samraynaa marka laakiinse waxaan hawl adag baynu ku galnay hawsha abaaraha sanadkii hore ishii meelaha 9aad markay joogay aan aragnay in sanadka beerihiina maartay gugii la waayo sarci baxayno bixi waayey xoolo dhaqatadiina maartay abaarta ku daba dheeraatay iyonu baaq jeedinay runtii haddana hawshii halkii waa kasii fogaatay oo daba dheeraatay waxaanu baaq labaad mar labaad jeedinay bishii 1aad ee sanadka markaas inu Soomaaliland ku naqaano muddada 5 sano Soomaaliland jirtay Soomaaliland iyadu tahay dalal la ictiraafsanayn haddana waxba inagaa maqnaa ictiraafka inta badan sababtoo ah dadkeenna iyo dowladeena mar walba iskaashada dhib kasto dhacdana iskaashi baynu kaga gudubnaa taasi waa ta keentay markaa in madaxweynuhu magacaabo guddi heer qarana iday jirto guddi xeerku xeer qeexay oo hay'adda maaraynta aafooyinka dabiiciga madaxweynuhu xiginku jeer u yahay iyo xubno wasiirro oo hawshaas ay wasiirrada qusayso hal jeer xaaladaha abaaruhu oo sida wasaaradda xoolaha wasaaradda caafimaadka wasaaradda maarta biyaha wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda qorsheynta qaranka wasaaradda deegaanka ay jirto haddana wax laga maarmi waaye maadaama aynan dowladdu resource ku filahaynin inay hawshaa ku maamusho ama ay dadka ku ugu gurmato in la madaxweynuhu magacaabo guddiis ku jirta oo kamid ah dowladdii iyo shacabkii oo culimadii iyo ganacsatadii oo ana gudoomiye ahay taasi waxay keentay in markaan isku tashano oo lacag badan ay dadweynaha ay bixiyaan dowladduna ay qaybteeda qaato taana ay keentay in markaan ugu gurmano ummadii oo isku dhacay oo aan ku dadaalno in maadaama dhimasho xoolaha ay dhacday
بنادم أو بنتين هدي المكان بنادم اللي بتبات شو مكان دول كذا بعد حكومة وكذا شيء هاو شيء إذا قول متك بعد كم قيمة كرتا هانتي ذيك الجليه ضد كاتسيدي لو بتبادين لها يعني رمتي تدوين هنا العقوة نسبي قروريين كارهان عاصمته يقبل كأوضو لباتو أبارها ودهين هايستي أما قبلها قلبيت خوبنا عندنا يقول علي السي سيادو ضد ودن كسو هايامي وقلبيت كي مارتي دولودي توبية كلك شاين نقي يدعو علي قارة ساري قبل كنوان مبارا اسكريني قارن كنوان كالبا اسكري لو قلنا واقعي أما لو أبوري قدي runtii raawdana runtii mubaalaysiiski aad buu jawaabeen si xoog leh u shaqeeyeen lacag fara badan runtii dibada gudbay u riyeen dadkii inagu dhex maatay inagu dhex dhimin lahaa ee maatay inagu soo guuray dhibaato haystana gurmad xoogan baa runtii fidiyeen aad baan ugu hambalyeynaya ee gudiga raawdal gudiga kale qaran kuna hawl adag bay gashay ee caasimada kaliya lacag $600,000 qabay ka rees kareen ka u riyeen xukuumadda horeysiga dambeysa lacag la $600,000 iyana way bixisay ama waxay toos looga bixiyay accountska dawladda ama wax een laga jaro iska jaraan golaha qaranka iyo een maartay shaqaale weyn laga jaro noqoto runtii gudanka aad hawl adag balan galay oo iskaashi dawladdi iyo dadweynaha iskaashadeen ayuu ku galnay ilaa imkana meel fiican bay maraysaa een dalalkii aanu jaarkayna ama dalalkan saaxiibada hayna oo badan dalalka carabta جواب في عباية غير كيم دول وينقع وين سيد دولة الإمارات كا دولة السعودية قطر كويت اللي مخوله يحكي سوينو هاي لا عالم يا مرت يوين تنا هوش شدنا توي وضعنا ويرونا وضعنا حنا سمعنا سيد الله سعطوات الإمرجة سيل الجلاي حتى ديوان قريب تبل لها كي سبته لها كي ندى مال ضد كل ما نيانا عبر بس نجفته ودرك الإمرجة سيل الجلاي واحد نقطة قصب إن واحد سمعته الله بالله ولا لبا هذا اسمه ذكره وأنت بشا اللهوبصو وأنا بشي جوجل وكداي بشا اللهوبصو دكتور أنا وجهي سنوين عبارة وجهي صوتي واحد كانتي كان يجيب بحبو يعني إن أوليس بدن ما كودريشن ما مخصص بينها إذا يونتي يوم مرت هاي إذا إسلامي يدوي ولد يدوي نسك عشان واحد يسمى كودريشن مدحوني ميجتي إن أضبو مركي عبارة حمية كجتي قبل كأوضل ضربتي إن ديوان قلنت لها كيو ومحيط يعني شوف تجلين markii dambana sidan la soo jeediyay taas ma jirtay kolkii awdal laan wax geedan waxna madaxweyne qaran raacdo baad dalbanay rais saxil baad dalbanay gobolada oo dhan abaarto ay hayso ee gabila dalbanay way hawd baad dalbanaysay marka dadana waxa loo arkaa oo inay wali anagu ka dowlad ahaan commission uu ku adkaysto mar dib processki bilaabmay oo kasoo bilaabay tubdheer oo iyada ugu dhimaa ka ayaa marajisto dadku ay dahayaan qasigaas dadka imin waxa markii hore laakiin samaki arti si xumaatay intii ay la ku qadaray gobolada hawshii intii badanay gobolada iyo abaad ku badnay ayaa danay diwaangelintii galeen markii dambe waxa noqotay in si qaran loo fikiro ma hadda soo jeedin golaha wasiirada iyo madaxweynaha maxkamadeenta aan u dhanahay yaa lagu soo dhigay leeyahay war hawsha sida kuma soconayso gobolada abaartu ay diwaangelin soo galay waa gobolada abaartu ku xuntay sida gobolka oo kale si iyaga loo gurmado waxa la isla gartay golaha wasiirada la gartay in hawshaasi la hakiyo tala qaran la yeesho saa lagu yiri xisbiyada qaranka iyo golaha iyo labada golaha shirka dawladda wadaadso tahay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Jeedici ayaa daawadayaal nagu martiyay barnaamijka maqal dadkaaga madaxweyne waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo dheer aad soo haysay xilka madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo 2010kii bulshada Soomaaliland ay xisbiga kulmiyay u dooratay hoggaaminta talada dalka mar labaad waxaad isu taagtay doorashada ugu ka soo socda ee madaxtooyada ee Soomaaliland madaxweyne maxaad isleedahay maad qabanin markii hore ee waxaad qaban doontaa marka dambe dadweynuhu ku doolanayo insha Allah socoto waxaan u kaadibna 2010kii saa sheegtay weeyaan oo umada reer Soomaaliland xisbi kulmiye ku dooratay runtii majority aad u weyn oo halkii 7 sano ka hor labada xisb ku kala heen ama xisbigii xukunka ayay briga 38 cod oo naga helay waxa Ilaahay qadareen 7 sano kadib 80 cod ayaan maartay dheeraano ku helay muddada aan xilka haynay isbedelka runtii aan sameeyney ama xukuumadda kulmiye sameeyay waa wax muuqdo la qarin kareen
isbeddel weyn baa la sameeyay dhanka dhaqaalaha, isbeddel weyn dhanka dhismaha wadooyinka, isbeddel weyn dhanka dhismaha wasaaradii dawladda ee ku jiri jiray aqaladii ama dhulkii gali jiray isku duwayaashii gobolladii waqooyi galbeed ama kara maanta wasaarada noo ahaa. isbeddel weyn ka sameeyna maanta wasaarada intii badnayd maanta guryo fooqiya ah oo u qalma in lagu shaqeeyo magaca wasaarado u qalma yaa la dhisay. dadka ku soo jirnay maadaama waxbaa la qabtay. anigu waxaan isleeyahay haddana waxaan dib anigu waan jeclaystay in isku sii taago iyadoo xaqa dastuurina u leeyahay oo dastuurkana maarata u dhigaya in nin kastoo madaxii uu laba sano leeyahay, laba jeer leeyahay, laba teeram. adeerkayo madaxweynaha maanta Soomaaliland ah oo siyaasadda noogu hormuud ahaa, isagu hadduu gartay inuu isagu markiisii labaad ka nasto, anigu se waxaan dee jeclaystay inaan markayga labaadan qaato. waxaan isleeyahay hawl marka la galo dee kulley wax badan oo khaldamaan way jiraan. marka maadaama markaan dibadda joognay aan si wax u arkaynay, anigu isleeyahay wax badan oo qabateen, haddana dee wax badan oo wax khaldamaya ama qabiyahina u jiraa. waxaan isleeyahay markaa maadaama iminka baras badan samaynay, markii dambe waxaan isleeyahay wax badan oo khaladaadkiisa dhacay lixdii sano hore oo badan baad dib u sixi kartiin haddii ummadda reer Soomaaliland dib kulmi u doorato. waxa weeyaan ninka cusub ee imanaya waxaan kaga jaalis badannahay in maadaama anagu barad kalke ku jirno shaqadii muddo soo haynay lix sano toban sano, waxaan leenahay isbeddelka yaa samayn kasii ballaaran yaa samayn kartaa ma leh. waxaa jira in golaha xukuumadda, golayaasha qaranka iyo xisbiga kulmiye khilaafyo ay jireen waqtiyadii lasoo dhaafay oo ay kala qaybsanayeen xataa xukuumadda lafteeda. maanta waa sidee baad sideedahay midnimada xukuumaddu? runtii way jirtay de khilaafku. khilaafkuna wuxuu ahaa xisbiga dhexdiisa mar walba. markaan xukuumadda noqonayna uu jiray, markii horena mucaaradka hayna uu jiray, waxaa la isku dhaafsano afkaar unbaxeed oo dee hawsha taalle meesha iyo dimuqraadiyadda kolley dee wax nagu cusuba iyaa iska jirto ma taasaa keenaysay in dee hawsha lahaya darteed lagu kala qaybsan aragti lagu kala duwanaado. laakiinse mar walba dee sida curfiga u dhigayo dimuqraadiyaddu dee majoritigu maa mar walba la garayo minoritiga. marka markii horena khilaafyadoodu mar walba majority baan kusoo gudbaynay, iminkana sidii si leeg weyaan waxaan qabaa maantase. hadduu markii hore uu dee jiray khilaaf, laakiinse markii u dambeysay imika doorasho dhici doonto golaha dhexe ee lagu soo saaray musharixiinta, waxaan leeyahay way soo yaraatay oo dee halkii berigii hore aan odhan karo markii anigiyo madaxweynaha maanta jooga lanoo saaray musharixiinta 2010kii, maalintaa waxaan ahayna 560 baan lagu doortay, 500 dibadda inaga joogeen. laakiinse markii hadda doorashadii dambe anigiyo guddoomiye muuse lagu doortay musharixiinta 490 in ka badan baa joogtay oo way sii yaraatay inta maartay markaa ahayn naga fikir dowladda ama khilaafku uu sii koobnay. marka maanta mardii laga gudbay oo ujeeddadii xisbigu lahaa iyo musharixiinta soo baxeenna, waxaa khilaafku aad iyo aad buu yaraaday. waxay hadhayna waa yaro kooban dee inta koobana dadku hadduu inuu xisbigiisii hadduu la aragti noqon waayo wuxuu xaq u leeyahay dee inuu xisbiyada kale uu iska tago iyuu xaq u leeyahay. meeshaas kuma jirta laakiinse qolaa saaxiibadaya weli le isbahaysiga kulmiye leh dee kulmiye laba maahay waa mid un waa meeshii 490 ku martay dee. markaa ninka 90ka go'aamadoodii daan ogoleynin waxa uu haboon markaa inuu yahay ama dee sida adduunyada ka dhacday ama siyaasadda iska nasto ama dee xisbiyada kale jiray qaranku baneeyay dastuurkuna baneeyay inuu qaro. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo barnaamijka maqal dadkaaga noogu martiya caawa, waxaan u gudbayaa markan ka qaybgalayaasha barnaamijka oo waqtigooda noo huray, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. waxaan siin lahaa Masle Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa. mudane madaxweyne ku-xigeen, salaan kadib su-aalahan kuweydiinaya waa dhowr su-aalood maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo meelo kala duwan gelaya. su-aashayda koowaad waxay tahay waxaa dadka saameyn ku yeeshay qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliland oo in badan markaa warbaahinta laga tilmaamay la dhaha sixir barar, laakiin qoladeeda dhaqaaluhu aanay u aqoonin sixir barar aan u naqaana, hadda waxaa dhacay inuu yahay qiimo dhac ku yimid shilinka Soomaaliland oo keliyata. waxaana loo sameeyey guddi loogu talagalay inay arrintaasi xal ka keento oo ay ku jiraan shirkadaha bixiya lacagta elektroniga ee mobilada lagu qaato. aanu
dareemay ana shakhsiyan anuu inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka jirta ee haysta shirka Soomaaliland maxal baa uu noqon doonaan cidii dhibaatooyinka sameeyay inay qayb ka ahaadaan gudiyada noocaas ah sameey lagu xalin doona mudda cayiman mid labaad ee taala xidha wax weyn lacagta Soomaaliland tiradeeda sifa sharci ah ugu yaqaano bank muusi shaacin si aanay u dhicin lacag badan suuqa ku dhacdo maxaad u sameyn weydeen inaad lacagta aad daabacayso bank uu daabacayo inaad xadidaan oo tiraahdaan tiro cayiman ha daabacaan si loo ogaado sida dalal kale su-aasheeda labaad waxay tahay waxaa tahay guddoomiyaha guddida abaaraha ee hadda ina saameeyey maanta un maahay xilliyo kala duwan 1988kii 2010kii habtii ahayd 4-8kii dabadheera 4-8kii 2011kii hadda sanadka dambe lafteeda oy doorashadu dhici doonto bisha saddexaad saameyn bay nagu yeelan doonaan abaaraha jira inkastoo gobollada ay ku dhufan doonaan aanay cayinayn ma jiraan qorshe aan ahayn un dadkan abaaruhu ay saameeyaan in wax loogu gargaaro laakiin inta aanay jilcin ee aanay xanuunsan in lagu sameeyo markaasi wixii maalgelin ah si ay uga badbaadaan abaaraha dambe labada su-aaladna ku dayraya midna ay tahay abaaraha midna ay tahay maxal aad aad umaadsantay madaxweynaha waayahay waxaan ku wejinayaa madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad buu masanyahay cabdirasaaq su-aasha koowaad runtii waa mid jirta in lacagteena qiimo dhaca ku dhacay qiimo dhaca lacagteena ku dhacay waa saas sheegto guddiba loo saaray anuu guddoomiyo ahay muddaan ku jirnay runtii muddaan ku jirnay waan waxaan waraysanay dadkii kala duwanaa ee maaratay lacagta da isticmaalayaa masarafyaasha noqdaan ama bangiyada ha noqdaan ama wasaaraddii meeleedda ama bangigii kogaan warakaas kusoo koobnay runtii waxaa la isla qiray horta in lacagteenii qiimo dhac badan ku jiro waxaan la isla qiray qayb weynoo ku wada inahay dhammaanteen oo ah inaan lacagteenii aaminsanayn oo inaan shilinkeenii isticmaalayn oon isku wada tiirinay gebigeennu aynu ku tiirsanaano lacag adagaynu inaynu ku tiirsanaano oo ummadda reer Soomaaliya runtii qayb weyn ay ku wada leedahay hadday tahay nin dowladu shaqeeya nin shacab hadday tahayba taasi waxa keena marka la qiimeeyey lacagta inagu dhex jirta ee shilinka Soomaaliland iyo marka marka la isku eego bableshinka isticmaalaya ma badna lacagta inagu dhex jirto lacag la odhan karo fara badan oo dadka ka badan ma dhex taalo oo markay banku ay qiimeeyeen calaa qof waxa ku hagaya wax 200 iyo jajar kunood Soomaaliland marka haddaynu aamino inuu walba lacagtiisa jeebkiisa ku haysto oo inuu Soomaaliland uu isticmaalo adeegyadiisa joogtada ah ku isticmaalo qiimo dhaca halka gaadhay horta ma gaadheen waxa kaloo sheegtay lacagta daabacadda kontroolkeeda uu jiraa way jirtay in lasoo daabacay lacag 2014kii way jirtay lacag lasoo daabacay 2015kii laakiinse markii la ogaaday inuu shilinka qiimo dhacayo lacagtii 2015 lasoo daabacay lama isticmaalin oo lama gelin suuqa reserve baa laga dhigay oo dee lacagtu kolley dee way baaligarooda way dhamaa way yaraataa 2016kan lama soo daabicin taas siyaasada waa la qaatay inaan lacag dambe lasoo daabicin lacagtii hore laan isku filaysiino taa aad leedahay waxaa lagu daray dadkii qayb ka ahaa qiimo dhaca guddoorta ay kumanaan darine waxay dadkan wareysana ka mid ahaayeen imikas waxaa laga yaaba maqashay iyadoo daraasad lagu jiro electronic money-gu saameynta ku leeyahay qiimo dhaca daraasadda weli aan ku jirno oo first stage-kii sida madaxweynuhu maanta khudbad isku daray ahaa waxa lagu jiraa in daraasaddaasi saameynta ku leeyahay oo dadku dee aaraa badan ku kala duwan yihiin aqoon-yahannada ama dhaqaale-yahannada Soomaaliland ay ku kala duwan qaarna leeyahay saameyn buu ku leeyahay leeyihiin qaarna leeyahay saameyn kuma laha haddana iyadoo aad ugu sii waxaan go'aansanay in aad ugu ka gugaano daraasadda laakiin si taayim ka qayb ka yihiin waxa la isla gartay in bal lacagta bil walba lacag dollar ay maartay dawladdu ay suuqa geliso marka waxa iyagu aanan ka dhigan inaan dawladdu hadday lacag suuqa gelinaysana inay si siman u gelinin suuqa oo dad gaar ah wax la siiyo tii si aan ummadda anu maartay u tusa transparency-ga iyo sinaanta qayb waxay qayb ka yihiin imika maaha guddigii sixirbada ka mid ahaa laakiinse lacagta suuqa lagu ilaalinayo laga ilaalinayo qiimo dhaca kolbayntii la gelinayo bisha bishiiba inta lacag la gelinayo dollar ee lagu soo xiranayo lacagta Soomaaliya lagu soo xiranayo iyo qayb ka yihiin oo ay saa u markhaatiyo noqdaan
لكن سجود دي هو ركمل بكمل بدهين ما كا دراسة دي ساعة هوشة هاي ده ناي بس سامين تقولي هاي ويس طيرو هدي ما كا لكن بعد ما يا مال الدرامة ده أي سامين تحسب جرت نقطنا ده تلبي القاعدة ده على كده طلبات ترى أبارها ساعات شكتها أبارو ويسون المقرين عالم خلنا مخو عند لما كان أقوياء نده الدنيا دنيا هرم مرتين وحبرتين وحبذوا يساعدنا ليه بمانته نوم غضب عملا الدنيا بدلها دوكو كلانيا روبكو يرانيا وحب الناي عن كاي شيء ما أنت وحبذا بامغضب مركا إنه ما أنت دولد هان أود يعني بدل ما نقول إنه هين كورتجا ما إنه عصا إنه ده سياسة تون ورشة دجنو عند بدنا لبرية دجنو وين يعني نصارى مركا يمكى أرتر مك ما أنت هوج إمرجسي بهين إمرجسي إلهي ما هدي سوى سبعنا وقولي سنو ما أنت يعني ده كده وين بتبعدني وما أنت عد قاعد شود ما نصاي ما أنت بيجتوا قبل هذا وقدر ما أنت ميلا نوف هاشين قاعد غير ما أنت هاشين ولا أولين ويرتاي لكن سيدي عينو حاليا صورنا نقول يا الأمور تجلها وهنهرب من هذا عالم جاي دمار دولة سحب بدل النجات هاجران إن ثلاث رسالة اسمهم قالوا بحين أبارة صورنا نقول يا حل كده وقرشان كلا الحيوان قد بيني إن قرشة دولة وحنا قرشة سن ما دام إمرجسي عن كبر حنين تبلا وأما بيدامس كله رب نوك يعني أما عنتدين تبلا عن جارسيني وبيحي هذا ده عن ولي ولي عنتدي على سوى ده نو بشر أبغى نسلين هاي لك على الجاري ولي تكتب بيرني ده خسقات ده وحوي صار نكهرب بحين وحمانت وبيرتانا وبيش سجاله ومهرس مكان ولي بيش نسيو النهر عشان ده لك على الجارسيو فيس كلا بينه وجود بيننا وحويان إن دتك ريست هال نقتني الله دي بلا حاليه الله كاشنا هيدا عالمي كا يين بيرلي دي أنا مرت إن سأو قطان ما دام إن كيد سنة كان هيسم إن السعادة بلاشة أنا سينا قشها دلوقتي تدقدق ويكسر صلاة وقيمت دهنا سلاح قياس اللي بعثهم كون وقيس وبيرليا وقبل هذا القلبات كبرنا بيرو مرت بيرو بيروات كبرهم إن السعادة مرت بلاشة ما دام سوق في وحكيد ولا هيسنا كان لهين أنا قطان قشايقة دو إما كفيس كلا بعضنا تهفقنا واحد مرت إن إما كونو قد بيني هيدي عالمي قالوا كيس الجوابين مكويني سمين دونان ديبو حولين تاماها أفكي قرادة ولا هريستوكين كيس الجوابين إن بيه قبطينا الله سميو وإذا بيها المروبة مكي سمكين نقودان إنا دافيا إلا بلوك بعدنا هاجر بيلانك قيلنو تانا قرشير ديو مارتي يدو مارتي واحد دروحن وقود بينا هايدي إيه نوي مدي يوالو قيميسان إنتانو بحان هاي بلايو إنتانو بحان إنتانو قويسة وبحان ديبو حوليو أنت قويس بيرليو بحرين العاوية ما تحسسون كذا ساي وكريان هرلاه هرماريو ثانية أدمان وفنت وده على وانو كتيرنا قرشان كتير تمدح وين بيحرينه ها هو كتيران بيحرنا دايم إنن هذا دي بيحرن كواد إمارات هناك عاونة يا لا بحب إنه بلن قادين مثل كدوة أو حبوين مل ألك حبوين بيها الله قصو قاليها الجيزة من أنا كفوين وعل بعمل لا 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 مرتبة كلا القيمة لا عارفين بيه بدن قبره شو يمل لسعانات قبل كسالة لما ده بيحرن وين إمارات هنا بلن قادم وين خوجي تقصينا هذا كي كوا ده كوا لا عندرس شو بيحرن ولا ولا بلعبي إن لو خلا ما تبيحرنا أما بلايو لو كان بيه وصل هين الرجال هين إن بلايو ده الحوجي أو بيه مدة كفايسن إذا نقصه خوجي تاع أبل ما تنتهي مدن سريع مدحون كبرين كتمرية سومنا waxaan ka codsanayaa ka qaybgalayaasha inay qof waliba hal su'aal qaato sidoo kale waxaan idin la socodsiinayaa in la soo koobo su'aalaha oo qofka aan musharax raacin oo kaliya su'aasha uu abaaro lagu ka faa'iideysanayna waqtiga aadna waa u mahadsantiin Cabdirsaaq Xaji Xuseen jawaabihii madaxweyne ku xigeenka waad ku qanacday su'aalahaagii hore waan halmaamay dawadayaal waa gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Alfa dadka had iyo jeer halkan la joogaana waxay u badan yihiin madaxdi jaamacadaha aniga si gaar ah ugu mahadnaqay jaamacadda Alfa oo martiqaadkayga waqtigii ugu horeeyay iyadu noo soo degdegtay balad waxaan u yeeray Cabdi Shakuur Maxamed Yuusuf Cabdi Shakuur ku soo laabo barnaamijka maqal dadkaaga Assalaamu Alaykum Alaykum Assalaam marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha ku xigeenka taatiye barnaamijka sirka iyo dadka soo qayb galayba سأشوف حويان كلي وحوالغتها طابتي
لكن سؤال سويدين تلوح ويان أنت بضدتك سياسة أنا لا أذكرها سويدين يعني مركز الله لا يبارح وفتي بدنه وسيري مدحينك هي كاتشوي إيك استوى قارقود أيهين تذكر أيهم تلي وحلوار كاين أيه كم بين سياسة صوبتها قرشا مشي يا لوح ويان ما ترى فكرة تذكر أنت بركاي أنت رأش لوقي بي ترودو أنت تاي معنو سينتيفيكالي كما ترشو بيسو وحوالا قادي والاقي محاي دادكن ركوفر هيليان سؤالا صنن ووحس ويدين له بركا واحد جعل عنو سؤال ساينا وقادو ويدين فهمو ورطا ان عانتا وحو واقعي وجراء عبارة ما تتلقى نعضي ان عانكا بينا مهروتيو مالدي بكاد عضي هذا ملاحظة يعني مسؤولين توم مضى كهيه مال دي بكرد علي وحويان هذا دي بكرد علي إنه كتشو جوا حراوين مرد قيل كسر يده مال أو دي بكرد عضو أو دي ما شاء الله شهوا يدو أبارك بنتو هذا سك أكسيدا كبنتو يعني درين ك نكهو جاميهو ما فردي كراو إنه مرسى مشو جو فردي كراو إنه مشا جارو كقسمية وقت هاي ذا أرن سياسة كسر أما ركان بينكم جتو dareen waxa dhashay dhibaato rasmi oo dhacday gaar ahaan gobolka awdal in dad dhimasho runtii een foolxu oo dadkii markuu ayroobay dadkii waliba dib u noqonayay ka soo hayaameen dhul dheer ay dadkii iyagii kala halaabeen oo kala hareer is qaadi kirwayeen dibada dadkii intii kala dhiqaan oo feeyeen laga tagay walaab cunay gabadh oo mushay een iyadii ilmi cunay markii soo dhaafay iyadoo loo maqay oo ama biyo loo doonay ama baad loo doonay in lagu soo noqday iyadii ilmihii ay soo dhaafay labadiba waraab cunay arin runtii waxa haydna xad leed taasi waxa la yaabaa in xisbiyada mucaaradka ay raadaan lagu kaambeen garanayay arin kaambeen ma aha waa masuuliyad iyaga masuuliyad ma saarna cid masuuliyad saaranta waa kulba cidii ilaahay xukuu dhiibay loo dhaariyo kitaab gacanta loo saaro taayadu taasi tahay takala jeedid tira go'an iyo si cilmiyeysan walaa sheego waxaan qoraalka qornay inuu gudbinay hay'ada caalamiga ee inuu gudbinay dalalka saaxiibka naayay ee hay'ada kale islaamiga ah way ku cadahay tirada inta qoys ee waxyeelada ka soo gaadhay abaarta ee waxan wax bilaa tiro la gudbiyay ma jirto ee tira la gudbiyay tiraas oo ahayd in dad milyan hal milyan qof kor u dhaafsan raisumaale inay ay taabatay abaartu oo hay'adu markay soo qiimeeyeen in la shaqeeyo oo noga hawsha noga dhun daloola ayuu dhaqaale u hayeen ku soo ogaadaan ala gobol sida hay'adda FAW FNCU waxay deesan noo keenan wixii oo maabki oo Soomaaliland oo kala cadeynaya sida uu kala abaartu kala falbaan tahay uu kala adag tahay oo casaan yellow saw kala sadan marka for example warbixinta ay keenan u horeysay waxay in Sarelay rar tahay Sanaag Barna rar tahay labada meelo ugu darna guddigii markaa for example een madaxweynuhu ku dhawaaqay ee iskaashiga ku timiday dawladda iyo shacabka anagoo warbixisiinay ka guddihaanti guddigeeda suuriga haye neerad waxaan sameeynaa inaan hay'adii iyo dadkii maartay warbixinta keenayeen horgeyno oo ayagu dhageystaan kooxay si fiican u dhageysteen loo sharaxay xaaladda dalka dhabta ah jirtay iyo sawirka daran tahay waxay ku go'aan qaateen go'aanka ee hay'adda OCHA iyo maartay FAW yahayde marteen hawlaha u xisaarnaa ay siyaab ku qoon qaateen taas waa ta keentay inay talaabadii koowaad 6500 qoys ay go'aan ku qaateen la gaarsiyo 2500 qoys la siiyo sare la gaarsiyo 4000 qoys sanaag bari oo dhukay noogu fog ah oo gaaritaankiisu noogu adag yahay in la yara 4000 qoys la gaarsiyo oo aan raashinka laga qaadinay maadaama dhul laga fog tahay deen nool kaba kharash badan lacagna ma lagu qaado cash dibna isla dadkii reer sanaag bari laga maarteen laga iibshay iyaga raashiga laga iibshay lawana qaybshay deegaankii sanaag bari ay maxay isna ugu darnaa ay ka mid ahayd baran baashi dhahar xingalool degweynka ay soo maray marka mar waxaan ku xisaabtamaynaa ma aha hantida soo gaadhay ama waxa la yimaada waxaan sidii baaho kala qaybinno gobol lagu qaybinno ma aha laakiin sidii loo kala diray yaan u qaybinay marka weyn qoranta waa wixii ama inta dad ee dhibaato ka soo gaadhay hadda wax soo saarku u taabto kale de wax la soo saaray wax soo saarkii soo baxay sanadka 2017
inu boqolkiiba 17 noqday marka loo compare galayo 2014kii halka 10,000 oo keenta laday soo bax meel ka soo ay soo baxeen degmada gobolka gibir ka soo baxeen waxa soo baxay sanadkani 1700 oo keenta 17% waxa la waayay boqolkiiba 38 marka hadda ninka wax soo saar inta election soo saare maanta wax soo saarkii waayay oo waliba aan nin beerelay ee wax haystana wuxuu u jiray hay'adeen een haruu ka yaraa u baxa iyo afarta saacad ee meesha ku haysto waad ogtiino ninka beerleydu waa inay la socdaa la kooban iyo waxa uu la soo baxay een xagga roobka Ilaahay ku sugo uu ka soo saaro markuu intii waayay de gurmadka waa isaga la deen in sooto ah ka hor dhaqatada ninka ka sii dhib badan waa isaga sooto ah waa neen guurguureen ninka hor dhaqatada xalaga yaabaa inuu marka qaar kood meel u jirta de 100 km roof fiican ka daynu geysto xoolis laakiin sa ka beerto ma guuri halkii uu deey isaga yaa een beerti oo siigad ka duuleyso iyo si cusku dul baxtiye marka baahidan ku saleeyna runtii een wax siyaasadda kuma jirto kaambeyn kuma jiro ilaahay ba nagoog cidisa waxa haysta iyada oo taala anagu sa kaambeyn kuma jirne uma dalo adeeg aad iyo aad ayuu maadsan yahay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland sida fiican jawaabta waafiga uu ka bixiyay arintaasi waxaan hadalka siinayaa maxamed yuusuf axmed محمد يوسف احمد halkan ka salaamaya madaxweynaha een waxaan kala salaamaya daadiyaha barnaamijka een wasiirka iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay een xafladda niyada ah okay anigu hal su'aal ayaan qabaa su'aashayduna way ka duwan tahay een mudane madaxweyne aad baan kugu mahadnaqayaa inaad maanta bulshadaadii aad door fadhiisato una jawaabto oo aad siiso jawaab cad taasina waa geesinimo aan kugu mahadnaqayaa een su'aasha aan weydiinayo anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah waxaanan u hadlayaa dhalinyarta afki dhalinyarta aan ku hadlayaa een su'aashaydu waxay tahay dhalinyarta laba abaarood baa jira waddanka ka jira abaari wata dee raashin la'aanta iyo roob la'aanta abaar kale oo ah shaqo la'aanta ayaa waddanka ka jirta een run ahaantiina waynu ognahay waxa weeye marka la leeyahay shaqo abuur afartan dee wasaaradahana haynun baynu shaqo abuur u naqaanaa warshadihii wax tari lahaa waxaa lagu odhanaa reer baahaysto ku mudaharaaday maxay ahayd meel heblaayo sana su'aashaydu waxay tahay dhalinyarta waxaan ahayn wasaaradahan iyo inta yareed ee ganacsatada iyo bulshadu haysato mooyaane idinka maxaa idinka meel yaalla ee shaqo abuur ahaaneed because of dadka waxaad aragtaa qaybba sportska lagu mashquuliyaa qaybba waxba ka shaqaysataa inaguna wasaaradahaynu ku wada dareernay iyo inta yaree ganacsiga ah marka miina ka hab madaxweyne inaad waddanka aad u abuurtaan warshado la keeno marka idinka siyaasadiinu maxay tahay mustaqbalka dambena waa nagu soo socotaa welibana aan ku soo eegina haddaan anagu dhalinyaro nahay kaana quusamayno markaa su'aashaydu waa taa igana raalaha wayaa waad mahadsan tahay jawaabta waxaan ku soo wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka maxamed aad buu mahadsan yahay runtii su'aasha waa su'aal taagan runtii shaqala'aantuna runtii waa wax jira guud ahaana inagoo aan dal ictiraafsanay nahay oo aanan resource badan lahayn mooya adduunyadee dadkii maanta ama dunida saddexaadba iyadoo dadkiina aada bableeshka caalamka u kordhayo shaqaladu waxa guud ahaan caalamka jirta weeyaan oo maanta dowladii la ictiraafsanaba dhalinyartu 34% ay shaqaladahay innagana runtii waxay naga dhiman waa nin baa lagu dhaliiliyeen waqti hore allaana haystay madaxweynenii hore maxamed xaaji ibraahim gaal iyo la kaftoo maxay waad foolxuntayd waxba ku yiri madaxweyne buul waxaan u ekahay buul soomaaliland dalku maan u ekahay buul maanaa waxa weyaan waxa soomaaliland ka dhiman uba dhalinyartana ka dhiman shaqalaantay naga dhimani dee maanta xidhiidha maarta adduunyadan waxaa waddan nala mid afrika ah waxaa ku socda dhaqaalihii world bank ku socda tii imf taa ku socota tii wadanada maarata xidhiidhada caalamiga ee wadamo waddan kale maarata caawiyaa ku socota horta dhibta jirta waa dhibde guudana haysto waxa soomaaliland ka dhiman baa inaga dhiman laakiinse annagu dadaalka kama yaraysano waanan dareensannahay inay nin shaqada yara dowladdu aynay ahayn keliya shaqaabuur waanan qabaa inay shaqada dowladdu keliya shaqaabuur ahayn laakiin shaqaabuurku ka badan yahay oo loo baahan yahay in warshado la sameeyo maarata
وحبنا وسوي حاجة جديدة دفكين ولو بسلانو ما دام الدورد أود قصة ما يسوي الشدو نقالي ورشة قصة ما يسوي ما يسوي واحد نسكنا إنه كوش قينا ما إنه قصة لو أتكلم قصة ده سنين ده حنجي سوف نسكنا نبنا دخل جينا يرنا ما ضاف سنة إن إنت هاي نقول لأن أمني جي عثمان ثيوح برشلية مشارك شغالة وحنا ليه بعدين وش ليه سنة جونا بلقي إنه وحوجها رمنا كسم إنه نيو سيارة كبر صدوا إنه ودوي كسم إنه وحوجها دفلون بقول كي بلا بعثنا مصدوم إنه قارسين إنتي كور رئيسي وحيدون ميزانين وحيدون رأي كستوبه لكن ميزان كب كبرنا من شقق وعبورنا وين وش ده كسم إنه سمعنا حتى وحين دوار كيا بيلكو جويان ما هينه وتشالنج على قولنا هايستا تشالنج كانوا حلو بعدين ودجيرنا وجدنا كان استدينه wax badan bay igu qudhay laga baahan yahay qabtaan oo iyagu ay ka faa'iideystaan dalka iyagu u faa'iideeyaan sababtoo ah deemaanta cid warshadaha sameey lahayd cid biya xil lahayd cid beer sameey lahayd fara badan oo shaqo abuur sameey lahayd waa ganacsada oo maanta waxaan ka ganacsadeen alxamdulillaah waa shaqaysana oo dhaqaale badan wax haystaan haddana waxa jira wax badan oo inoo waan qabsan karno aynu maanta dibadda ka doorno maanta waxaan dibadda halkeen sanaa inoo dhuka inta leeg haysanaa inu digaagii hilibkii dibadda keesano beedkeen dibadda keesano in toon iyo basal aan dibadda keesano marka de waxa cida ka fargelin lahayd ee mar walba la sheegay in waxay ee dadka ganacsato lacagta halkay imka waxa laga yaabaa in hal dhowr dariiqo bay lacagtiina soo marta raashin iyo waxa la dhimaartay dhalaab dhismo waxa la isku qoray electronics laakiin dhaqaalihii lama gelinin dhul lama gelinin marka een siyaasad dawladdu wixii siyaasad ay u sameeyay in lagu soo jiito maalgashiga caalamka waa la sameeyay muddo ay 5 sano wax ka shaqeynay xeerar badan oo ayaan saxinay waa maalgashiga si loo fudayn laha xeerarka shirkadaha ayaan saxinay een dadaalkii uu ku jirnaa laakiin sidee waqtiga la qadarin boorto waxay wax noo soo galayaan waa inuu jitaa caqabadaha qabyaalada iyo wax kala sheegashada inagu hayaana waa arrin dabo jirto oo dadkeenii marka nin walba xoranaya maxaa wax loo qaban waayay maxaa wax loo wanaajin waayay marka wixii loo dhaqaaqay dantii guudna dad badan baqaylayo marka qabyaalada iyo wax do hadlaan marka ka horimanaya horumar kasto yimaadana waxaad arkaysaa dadkeenii baba ka horimanaya wax dhacday waad ogeydeen oo kale dadalka u galay in wax dalka laga saabiyo shidaalka iyo gaaska wadanka waxaanu helay golden charis jaaris uu qiimo badan ma helno ganel in dadii qoray lahaa la keenay ee waxay jaaniskii ugu qiimo badnaa Soomaaliya soo maray laakiin sax ugu ka fashilmay dawladda ka fashilmay dadweynuhu ka fashilmay markaa umadeenii ay isku qabsatay intaan baari bal gaarin dadka secretary markaa isku qabsatay taarde dadkeenii baa ayaa noqdeen aqabo ku noqday qabyaalada balaayo rukiba la boobaya ee meel kasta oo wax laga bilaabo shacabki iyo dadkii iyo siyaasigi shaab ka qayliyo dooro wax ma fahamsana laakiin siyaasiga du mucaaradi iyo duuday dhaqan bilayayda yaa soo garab joogsanayo dalkay ku taageeray oomaya dalkayga wala guranaya waxba la dhacaya marka de wax badan baa dib inay la saxo oo umada dib isku noqoto yaa loo baahay turti oo dadaalka waa lagu jiraa laakiin wax weyn aqbalaha idigu horimiday waxay aqbalaha qabyaalada iyo dadkeena walaad mooda in badan ila qaranimada bal qaranimada weyn ugu bislaano arrimaha nabadgelyada iyo dowladnimadeena waa inaad idan cidnayna ilaahay ma aheyn cidna inay naga caawinin iyo nacaga u joojinno maanta aan cid kastaba inagu majeerataa saqdi dhexal la soconaya imiga qolinka hay'ada caalamiga ah ee noo yimaadaan qaarkood baad waxay qaadan leeyihiin magaca guudeyn haystaan magaci Soomaaliyeen haysto marka dalalka Soomaaliland ka farka waxaanu ku hoos jirnaa Soomaaliya oo baan haysto in dibta halka maalada laga maqlay inagu qabdo ma haystaa laakiin samka imkii yimaadaan dadku noo yimaadaan ee hay'adaha caalamiga noo yimaadaan waxay arkaan de farq weyn baarkay inaga ninki Saudiiga ha qaybinayay macaawinaan ku helo kale wuxuu qaaday waydii inuu isagoo raashin geeyay for example meel dheer oo 100 km ee 100 km caasimada u jirta habeenkii rabay inuu ku soo hoydaa geesa wuxuu soo galay 12 ka habeen yani wuxuu arkay dhukaynta lagu nabo ku dhex socdo uu qaaday waayay media suudiga waxay wax galeen yani Soomaaliland nabadeedu ay tahay waxa la qarin karin tii aan soo wareenay xeebteena saqda aan habeenka 9 ka habeen imaan raashiga qaybinayna aniga wasiir gaarimaa gudu aan live ku qaybinay baabuurta inaad aragtay mooyane
ما حسوقاتي هيدا مريك أنا عايز إنجليزي سوقاتي أو يعني أمن يقولك تاجي هاي ما كانت أمن ما خلاه يقو ما درس ولا هو قولي ستين أمن يجسكها أي كوا ده نقطة بوليس كوا نقطة وضع إلاشته إذا ود ود يعني وده جالسين سومالن ومركز البوليس يا محكمة دي كم كذا سنين لكن الشعب كي كم يترك هذا نبي نقوله كجالسين لكن شو حنقول بهاي هاي واحد كله بسكي هرمك يقدر كي يدرس بيه سينا إن عندك كوا ده نقول ده كوا ده مرة قف كان حنا واحد نجا خربي يا قبيال ده نجا بابينيا إنه الشعب كله كمان نقول إنه بعنا نورا أبي بجامع نورا هيه كسر هو برنامج كمان قلت خاجة سلام يا مدحينك حقيقة يلا ما كسر طيب كلا يا شو برمامشكن ما قلتت هذا إن أنا بسؤال شن قالوا حوي إن بدن مدن مدح من إن مدحينك حقيقة واحد كعل علسي إن نبضع أمنجا إن وأنا متأد بجها يروق برتي لكن أنا وحنا ركرا نبدن سو مال لأنك شفت حوي نيجاتيف بيس سوقتها إن مركل تشوغم حان رعداي إن بيس مركل هايستو وين له هلام حان رادي إكويتي أما وين له هلام حان رادي دنيا رضا أم بدت كأيوس النادان فرصة شقدا أما أقولتين تيجا شقدا أما محي هذه مركلة شوقم حان رادي إن محكمة هيو إن قلها شرعية مركا إن محان نبدأ نلوجو إن بيسكروا وعي إن بوستيف بيس تاسوا إن وقف كستاوا أوس النادو شرعية وقف كستانو أوس النادو شوب أقولتين تيجا وأنا مركد وسعر شقدا جيستي أما يدتك صف كلام إنه هبل لو شقاليسية. سينانك بيشد يا يحيى. مدعوين بسولو. نورا أدبرتو ما سنتها. و ومثل تلو بهاي هي وارطايو إلى هاي وحج عليه عداد وحج عليه. ومضنا عداد ي يدل مرت إجعش هاي. عداد نوات إلى هاي ومضى كو كوريو مرت كرقو قاضو. هذا نو وأنا كان ليه رهام يعني مدري مكان حلك أنا هيني واحد برا ما قمنا واحد نجا خلط منه وشرا ويجي ثاني شو ببرجول تجاس دافير ما ينوي إنه نحن نجا خلط منه ده بس بعد وسعره هو إنه مرت سيد لابا هنا أنا لو مري بروسس كي أنا يعني إكل برجول تجاس مرت كيلو هالو لو قادم هذا أنا ده وحما دو مر ودعاء إن سيد لوس إن هم بام بامهيمة وضو إن شغل لوس نادو وضو خيرات ترك وحي ما دين لوس نادو إن وضو إن عدالة لوس نادو عدالة دو كله والله سبحانه رفوم بان لسمي رفوم كروتي مل في عبو مانتا مريا اسمه الحلو نوكا إن مغضى ما نتي إن حلك قمني شدي شر رفوم هذا يمدحونه كل واقع أو وقشبين لقبتي سيركوري عدادة إسماعيل بروفيسور إسماعيل وحكوا يجي يصير كل واحد حسين على عيديد إيمك هو يصير كجوبة إن تاسو واحد جير لسميين عدادة ورئيس لما تصير له إفورت بيمبل لجليو إن حتى مشهر كودا لما تشارك الرقعة ده قالوها سي أنا لغاية العليو إنك قصورها باهية لغاية العليو ما كان قالوا ما أنت عدادة دي isbeddel weyn baa ka muuqda imikana dhalinyaro ah oo runtii umada reer Soomaaliland islaahay maanta ayan ay u arkaan in halka la asiibay oo muddo karo maanta wax badan bedelay iyo maanta ayan gudoomiye ka ah kaasi isbeddelkiisu uu runtii uu muuqda jabo borjinitiga iyo waxa kale ee dalku leeyahayna ee khayraadkaana in meerf iyo umada ay u sinaatana waxa kale waa la istusay in taymka sanaha dabana waa in gaso shaqaaleyntiiba yaraatay oo de sana kala kale ay shaqaalintii waxa uu yaraatay de culayska abaaraha iyo waxna fulceys diwaan gelinta oo diwaan gelinta wana boqolkiiba shaad ka bixinay ama doorashooyinka boqolkiiba hadda ka bixin jirnay waxa culays badan ka badan fulay maanta oo inaan maartayeen diwaan gelintii in lacag intii ka badan oo ku talgal lahayn ay gashay abaarahan culays badan saareen marka iyadoo maanta sana ka shaqaabo kuma yaryahay hadda laakiin waxa la qorsheeyay in la mariyo prosesska ayan loo simay hay oo daniga ardayga agoonka ah iyo kaarwaan aan madaxweynaan dhalay dalka xuquuqsku simay beelayeen waana ku qasbanaynaan in cadaalada aan dalka aan u sameyno oo loo sinaado shaqada iyo khayraha dalka waayay asiya yusuf abdi
ayaan ku soo dhaweynaya barnaamijka maqal dadkaaga madaxweyne ku xigeenku waa maadsan yahay mar kale ku soo dhawow barnaamijka maqal dadkaaga بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي واسي يوسف حنا كسعودة جامعة New Generation University مدن مدح مين كحيقين وحنا كويدين يا هل سؤال وخصوصا سرنا عوح برشدة واحد شرا دور سكول أو ما أنت سومالي لان لو كارديو من هالشي كل دوان أو أن سومالي أنا هين لغصة بلعبة سنة 2010 إلى 2016 ولي لهم ميدان من هاجشتا وحبرشاد دولة الصومال لنا شهادين كلو بحياة سكولة قاروة السودانية يونيفرستي يا دولة انشار شاركا هاي الصوماليا مركا وحن سواش الوحويان شن تصنو حسب حاكم كوطن كهيدين اما الصومال government محل لهم ميدان وي وحبرش من هاجشتا وحبرشين كالصومال لنا بلسمي دي كوتشرتا حتى المرضى ما كوكولي ستيد بحس كرسي كما دحين كحيين for the 5 coming years soo socda insha Allah ina dalisi aad ka haysataan inaad meedaysan manaajta waxbarashada Soomaaliland aad baad mahadsan tahay kusoo dhawow madaxweyne aan aad baad mahadsan tahay nooro mahadsan tahay aan waa su'aalaha qiyo badan waxbarashaduna waa laf dhabarka dalka ummaduhu waxa isku dhaafaan oo waxbarasho oo wada walba inta aqooyaha leeyahay buu horumarkiisa dhaqaale isula ku xiray ee runtii manhajka mideyntiisa waa lagu jiraa imikana weena socotaa inaad waxan malaynaa kala socoto inaad media ka aragtay booyaan manhajka asuu soo jiitay galb hawsho socotay laakiin say imika waxa socda final draft ka socda oo imika ay soo saari doonaan aqooyahanadii reer Soomaaliland ee macallimintii soo shaqeynay muddada 4 sano ah ee ma la soo geeyay marka taasi waxa insha Allah waqti dhow wax soo bixi doona manhaj koomadeysan ee waxa kale aad talaabo hore loo qaaday la wada oo dib loo abtay loo dardar galiyay ee sidii tayada waxbarashada guud ahaan ama jaamacadaha noqoto ama dugsiyada kale hoose dhexe iyo sare noqoto in tayadii aad baa lagu soo jeestay sanadkan waxa noqonaya sanadkii la tayeenay runtii waxbarashada dalka haddii jaamacadaha ay dugsiyada primary-ga tahay ee waxaan aad loo activate gareeyay dib loo martay qoladii gudiga sare ee tacliinta ee madaxweynu magacaabay ee in tayadii waxbarasho aad loo press loo saaray jaamacadaha waa lagu jiraa runtii isbeddel weyn waan ka rajaynaynaa ee hadii aynu ku guuleysano mar labaad xilka aad kulmeynaynaa waxa weyn sida hore sheegay wixii naga khaldamay dib aan u saxaynaayo waxay noqon doontaa in isbeddel ballaaran oo kiyaan sameynay intii imikaan joognay in ka badan inay sameynay haddii xagga waxbarashada tahay iyo haddii xagga caafimaad tahay iyo haddii dhammaan arrimaha bulshada oo dhan in maartay isbeddel xoog laga sameeyo iyo dhaqaalaha guud ahaan dalka iyo dib u dhiskiisaba aad baan u rajo qabnaa waxaan isbeddel khayr aan iga rajaynaa idinka waxaan ka rabnaa deenad lagu taageertaa in inta hadheer si dhameystiran aad ayuu maadsan yahay mudane cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil sheeliici madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan markan u yeelayaa xasan cali cabdullaahi madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda soomaaliland iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay barnaamijka baad baan salaamayaa kolley madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland oo xubintii ugu sarreeyay xubintii labaad ee golaha sharci fulinta qaranka oo bulshada hor yimiday markaas su'aalo toos loo weydiinayo waxay markaati cad u tahay biseelka dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland taana waan isku hanbalinaa runtii waxaan ahay Xasan Cabdi Cabdullaahi madaxa kulliyadaha jaamacadda New Generation isla markaasina ah professor dhiga culunta siyaasadda isla jaamacaddaasi anigu su'aashaydu waxay la xidhiidhaa arrimaha dibadda madaxweyne ku xigeen isagoo ka warqabnay Soomaaliland waxa dhawaan yimiday wafdi ka socda dawladda Masar masar oo markaasi Soomaaliland aan ku soo dhaweynay horena Soomaaliland waxay saaxib dhow u lahayd dawladda aanu jaarka nahay Ethiopia Masar iyo Ethiopia na waxa ay isku hirdan weyn u ka dhaxay oo xafiilta badan u ka dhaxaya biyo xireenka webiga Nile qawaaniinta iyo principles-ka siyaasadda madaxweynaha waxayna bareen
dal inaanu saaxiib la wada noqon karin laba wadan oo col ah marka su'aashaydu waxay tahay Soomaaliland maxay ku kala dooranaysaa Masar iyo Ethiopia at the same time Soomaaliland teeba dan ugu jirtaa inay la safato maadaama ay tahay inaanu mid raacno Masar iyo Ethiopia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wayay madaxweyne ku soo dhawo xasan aad buu maasi yarunti horta aan qaran kastaaba xaq buu leeyahay horta inuu adduyadu iyadoo dalalku ay fara badan yihiin haddana qaran kastaaba xaq buu leeyahay maartay cidda xurin la yeelanayo iyo ciddii kale oo qaranna qaran cid kale uguma xidhnaado haddana dee wadda walba biirootigiisa uu yaqaanaa dalalku se u kala mudan yihiinna uu yaqaanaa Ethiopia waa dalan jaar nahay waa runtii waxaan qabaa marka la eego dunida saddexaad waa dalka inoogu mudan saaxiibnimada koowaad aan la leenahay sababtoo ah waa dalka maanta wax badan inoo fudeeyo runtii wax badan inaga dhexeeyo waa dalka koowaad ee wakiil inoo soo dirta muddo aynu maatay dowladeenu jirtay dal ictiraafsan ahayn waana dalka koowaad ee baasaboorka Soomaaliland stikerka fiisaha ku dhufsan uu yahay waad la socotaan muddo 10 sano ah ayay fiisaha Soomaaliland ku dhawaad iyay bixinayeen oo baasaboorka Soomaaliland ku bixinayeen marka inuu priority noo leeyahay dalka iyo saaxiibtinimada koowaad inay Ethiopia leenahay jaardaan noo jaarku cidoba ka inuu wax mudan yahay taa in la weydiin maayo haddana dalalka kalena Masarna waa dal walaalkeena oo dal muslima ah waxay naga tarayaan maadaama dal curdinaan nahay innaga cadaawada iyaga hadday cadaawad ka dhaxayso uma qabada cadaawad weyn maahayna kulli dalku wax waa ka dhaxay way jiraan oo conflict yar uu jiraa innaga cadaawada inay neutralize kareen oo labadooda hadday xitaa ay dhimo dhex timaado kulli dhaxayna noqono mooyaane innagu inaan garab kala saarnay meesha kuma jirto mudnaanta sida wasaa sheegay Masarna waa dal de muslima oo dalka dowladda maartay jaamacadda aad u hoggaamiya wuxuu wax naga caawiyaanta badan waa arrimaha bulshada sida wax naga caawiyo waxbarashada iyo caafimaadka de waxaan ku soo dhaweynaa wixii naga caawinayo dhal caawin karo iyo ku soo dhaweynaa laakiin se wax khilaaf ama soo dhaweyn ku xumeeyno dowladdeenu saxiib ku wada hayno ma beesh ku jiro dowladda saaxiib kooyeen oo aan ku xumeyn ama ku fogeyno in durba dad badan baa si uba dad shacaba ama dadkeena midiyeena qaarkood waxyaabadeena la dhowraa qurux badan dee qarankana xilku cid buu saaran yahay marka si cilmiyeysa wax la isku weydiiyo halkeeda laakiinse prediction la iska sameeyo oo dad midiyaha ku jira iska yidhaahdaan oo waxay doonaan yidhaahdaan ma horta ma qurux badna midiyaha waxaan ku aragnaa ma qurux badna shacabkooda in meelaha ka hadlaayo su'aasha ka timid waa mid qurux badan oo madaxda la weydiiyo laakiin shacabku runo meelaha uu iska hadlo shirad iska qabtay lahaa uu cid baa loo jeedaa ma qurux badnaa marka arrimahaas waxa weeyaan dawladdu way taqaanaa dawladuhu way yaqaanaan iyadoo waxaad ogtihiin dawlado kasta oo jiraay inta oo dal boqol dal yaa la yaas farad ku leh oo la saxiiba haddana way mudnaanta way oo kala leeyihiin oo si u kala danahooga siyaasadeed danahooga dhaqaale danahooga iyo waxaa eegayaa way u kala tirsan yihiin marka meelda reer Soomaaliland hayna dee way noo kala tirsan yihiin dalalku seen u kala dhow yihiin hadday Yurubeers yihiin hadday Afrikaan yihiin hadday dalka soo jiraba mid walba intuu noo jiro waynu ognahay laakiin se mid innaga aynu wax ku yeelano inaan ku xumeyno dowladeena aynu saaxiib ka hayn dowladda cusub ay noo timaaday waxaanu kala shaqeyno u baan kala shaqeynayna laakiin se inuu xiriirka cusub aynu sameynaa innaga xumeeyo keenna hore diyaar u mahay aad baad mahadsan tahay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka maqal dadkaaga ayaa daawaday ilaa aad la socotaan Umalkhayr Maxamed Cabdi Umalkhayr ku soo dhawow barnaamijka maqal dadkaaga waxaan ku weydiin lahaa maxaa kaaga meelayna ama maxaa kaaga qorsheysan tayada amba kor u qaadista waxbarashada jaamacadaha inta muddada ku harsan ama inta soo socota ma qorsheysan inaan aad uga bedelno tayada waxbarashada waan lagu jiraa waxa laga yaabaa in badan ka maqshay miidiyaha wasiirkoole haddii loo dul qaadan maayo inay jaamacaduhu iska dhawaan
تكانو بس كفرتو ايه واحد نقوى اينا اينا تيينو عبرشلا او لقيميو او ماشي عدي جامعاتو قلبو ايدا ديه ليس كالا قلنا وكي جامعاتو قلمي الله عركين جامعات بوحينا يو شروضي بوحينا الله قلالين واحد جامعاتو بس سيوتو ويأينا كل نقوانين سوالها وكتو عبو مدحو اينو قفكو حيوغا لكا هادو لغيسيكا برامجكا انتا وصعدو dadku wada qoray yihiin qof kasto aan siinaya su'aashiisa fadlan hayaa degdegina waxaan u yeerayaa Cabdi Kariim Umar Haashi Cabdi Kariim su'aashid waxa weey musumaa suqani mikayn xukuumadina ummad ay ku toosan tahay maxaad idin ka meel yaala Cabdi Kariim aad u maasiyay orsaan bilaadu ku xalayni kulku dibada joogo iyamo gudaha ku jira waa laba kharaayo kala duwan mar walba qofka dibadda joogay ayaa taa salaad taa dooba dareen qabtaa Soomaalidu aan qofka ugu dibadda joogo wax walba wax la yaaba inuu rahaan waxba la cunaya waxaan la suuti laga hadlay musuqmaasuq waxa la buumuliyo haddii dadka qaar kood u fiirsato wax laga yaaba wasiir ba ku eedeenayaan inuu la sadayaan 2 milyan ama 1 milyan boo la saxoonayaan misaadi sadanayba ma haayeen inta la leeyo lu saday misaadada waxa laga wasaarada wasiirkaas ha kumay ee mushahar le ee shidaal le ee maarta dayactir le rano kostigi wasaarada dhan le waxa laga yaabaa inay ka baheen waxa dhiba ka iska joosan isku horniga ee wasiir hebel hebel baa inta lacag soo qayo milan iska qaatay horta musuqmaasuqo dagaal si ku jirnaa waxaan u sameeyayna rutiyeen kubisha maro sameeyne kubisha la yara dagaalka aan maamulaaga iyo la dagaalka musuqmaasuqa ee rutibu nagu soo jiitamay shuruucdiisi markii hore baarlamaanka la mariyahay tii alxamdulillaah waa dhamaatay imika qolay baarlamaanka waligaa siiyay ilaa madaxweynaha saaxay xubnihii ka dhinaana waan dhamaystirnay oo markii hore gudoomiyaha magacaawnaayay gudoomiyaha xiinka intii ka dhineedo waan dhamaystirnay marka runtii wax badan baa imka uu ka bedelado hadii dadku wax toosanayna ama maartay xisaabaad si khaldan loo waxeynay maamul wanaag wuxuu keenaya in procedureska la saxo wasaaradu ku shaqeynayaa iyo hay'adaha banaan in procedureska la saxo oo wasaaradda ama hay'addu shaqada ay bixinaysay inay u martay wadadii saxda ahayd kharashka la bixinayay in loo maray wadadii saxda ahayd check and balance-kii la hagaajiyay oo wada saxeyn dadkii loogu talagalay maamula gaasa toosinayo marka oo loo booliska iyo waxyaabaha tuubayo ka saarayo marka la eego leena waxa la saxaya wasaaradda heblaayo marka loo yimaado wax leh halkaasi procedureki waa accountiska waa khaladeen halka procurementka qaabkii kugu soo galayeen wixii la soo iibsanayay waa khaladeen wixii iibinayseen qaabka waxaad u marteen waa khaladeen marka kubisha kiimku hadda ayuu marteen sharciyi soo dhamaaday xubnihiisa soo dhamaystirnay aan tuun ka arto waxaan qabnaa inaan ka saaro nolol dadka oo la activate gareen doono laakiin dadku saay qabaan ma qabno inuu musuqmaasuqii ka badan aanu sameeynay hadaanu sameeyno dad musuqmaasuqii hore ka badan yahay muxuu wax qabad ku batay demo muu ka ma iska fadhiin oo maxaa wada loo dhisay maxaa wasaarada loo dhisay hadii wixii wadanka soo galeba aanu musuqmaasuqii aan la u toobeyno musuqmaasuq oo aan dib u tagay falnay de waxa ay muuqdaa in miisaanada aan ka soo qaadnay 100 milyan ma wax ka yar inaan ninka 200 milyan bareeno oo afar jeer laab muddo aan joognay in miisaanka afar jeer laabtay afar jeer laabkaasi taa waa ta keentay in marka dawladdu awoodo in intaas oo wasaaradood oo awal ku jiray aqal yar oo martay aanan ku haboonin magac wasaaradeed oo deduuga oo aqalada ingiriiska ka tagay ama aqalada dawladdu hore Soomaaliya ka tageen ku jiray maanta inta yar tahay 12 wasaaradood ee ku jiraan aqalla maartay mid walba ay ku baxday $200 marka meel wax lagu warta hawl lagu hayo shaqadeedu ma yaraqto marka musuqmaasuq dadka ay u qabaan in wax lagu ahaayee waxa baatay shaqadii wax qabad ka farabaato markii dad wax baan dhisay la arkay dadku waxa arkayeen halka waxa la dhisay wax lagu cunayo laakiin wax lagu cunayee ummada wax loo dhisay runtii wixii la qabtay ma muuqdaa musuqmaasuq dadku ay qabaan ma qablayna anagu ka musuqmaasuq badan hayaa waxaan qabnaa in wax qabad baan hayaa dowladdu horeeyay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayni xawo ku soo dhawo barnaamijka maqal dadkaaga salaamu calaykum mud
فضل مدحوين وما هتنتهي وقتك قاعد ناصر هرتيل قادقة وحن كويديني سؤالك وسهابسن بلشدة تربيشيفك محايدي كقر شيء سنة سنة ضاعت ناصر على هدتك وقوليست مدحتني ماذا كرسك مدحوينك وحجي مدحوينك شو ربو هذا ما سطحي تربيشيف كرنتي وحكمدي هاي ذات كمارس ذلك مسؤول كلاجئ كمديهين سأل سعطان نايم كان مديان شغلني حرم تي واحد حرم في عنلو سمعي حرم تينا انتي ما انت لقوا حريال وقدري اسبدر كمان انت كم وضع ادي عرتي وعرتي وي وعدد ما انت لضري يالي او حبرتي او ما انت هوي ماشي انا سيحده هوي لو سمعي انت لو سيو وحبرشنا كوهلا مركا قرشاي وقيا مريا لوح وين إن حرامها نسيو كرليو مستقبلك كل بنت أودي النقطة أو قبل هذا لغف فيديو أو ما تذكر دوا دبتين أو صارن أنت أودي ناين مرت ذكر عروتها مرت كود عبد الرسول جدارية تبدا مرت أما أقول نقطة أما ولد كود دري لي وعي وأنا بقول شيء سين نسيو كرلينا حرامها سي لو دري لي ويا يا عبد الفتاح علي عبدي دعوينوها ما تسنها يتوابها برنامج كنا ومقل ضدكها قدها وضيال بسم الله نحن نفعين قاد بنو السلام يا وسيرك ورفافيدة والسلام يا مرتقات كنا مرتقات شرفت لنا قاد بنو السلام يا كل واحد يعرفت على عبدي قدومي هذا اللي يرد النافذ السمال لان واحد ويدين دونا مدحوينها حقينك عربي بدون النافذها كل سؤالي وذا سانحوا لكن سؤال شكو مهمسين وبويدينيا madaxweynaha ku xigeen waxa jiray falan qaadiyo badan aday tahay madaxweynaha ku xigeenka aday tahay madaxweynaha 2013 waxa jiray madaxweynaha ku xigeen madaxweynuhu wuxuu falan qaaday 3 December in 40 qof shaqaalaha shaqaalaysii doono naafada Soomaaliland aduguna 15 kii December 3 December waxa nagala soo qabshay waxa falan qaaday in arrinta la fulin doono een toddobaadkii u dambeeyay oo nagu weydiinay hay'ada shaqaalaha een liiskii ay soo gudbisay dalada guud ee naafada qaranku een halkay ku dambeysay gudoomiyaha xukuumadda wuxuu noogu jawaabay naafada wasiirada u bari doonaa inaan waxoodi een la helo marka su'aashid waxay tahay madaxweynaha naafada qaranku meel xaq u lahayd inay shaqada dalka ka qayb qaataan wadmaasinta oo xaq dhowro oo wixii la tarka la tarunti waana xil ina wasaaran wada rahayna wasaaran shacabiga dowladda in dadka naafada aynu ixtiraamno oo aynu maartay soo dhaweyno balanqaadkaas sheegayso wixii madaxweynuhu balan qaaday qasab waa inuu fulaa waana ku dabagalaynaa hay'adda runtiina wax culus ma noqonayso in wasaaradaha wixii maanta aan shaqaaleen ugu jira inkastoo ay yartahay shaqaalo sanadkan haddana laakiin sidee wasaaradii baad qof lagu dhex daro waa wax aan culays badan keenin marka balantii madaxweynaha daba galeena insha Allah waxaan ku daba galeena hay'adda shaqaalaha waa su'aal fiican waan daba galeena waan u yeelanayna sidii loo xaqiijin lahaa balantii madaxweynaha fulayna waa mid aan diyaar u ahayn in aan وياي أدي هذا يوم بتسير بدخلنا كوجينكو أنت عن سؤال أهلين نقرأ عليه هذا برنامج كما قلت كذا أنت صديق سوق قديم يا أدي هذا يوم بتسير هاي بدخلنا كوجينكو تمرين ده سمال لأن وقت جيس قال قال نوري ومشوك إلى بعض قرن كه ولا بدن بوي لا فضلا فصحنا ذيك غالية هذا بس هاي هذا أنا ما هو ما هذا يا كسوق قبل شيء لما تود يسؤال إنه ودي إنه ودي أنا هذا ما خاله وهاي وأنا كم بس أنت أتريدين دعوة يا لدي كلنا نبدأ اليوم.